maskaxdu tababaraa si ay u korto isaga isaga celiso. Markaa anigu anigoo yar bay igu dhacay, hadhaagaygu ogaaday waa ka marxalad dheer ila maray. Jacaylkan oo kale waa noloshu qayb ka yahood, jacayladu waa badan yihiin. Jacaylkii waalidka, jacaylkii waddanka, jacaylkii saaxiibka, jacaylkii waxbarashada, jacaylkii ashyaada oo dadka qaar baa wentan midhan iska jecelde baabuurtaaya waxaa. Marka jacaylku igama baxaba, laakiin caqliyadda maskaxdan soo mariya. Horta waxaa iska dhibaata marka wax badan oo lagaa waraysta aanad hayn, waxaa lagugu soo celcelinayaa wax keliya. Iminka su-aasha ilaa dhowr iyo toban jeer baa lay weydiiyey, wuxuun baanay ka turjumaysaa inaanan ahayn wax badan oon raadsan doono wax badan oo layga waraysto. Marka markii ugu horreysay gabay aan isku arkay waxay ahayd, waxaan dhigan jiray dugsiga sare, dugsigana Cabdisalaam, mise xagga mid naga xigaa iminka Cabdisalaam Secondary School baan ahaa, lodkii labaad baan ahaa. Deeto suugaanta af soomaaliga maan xiisayn jirin. Deeto dugsigii dhexe, dugsigii sare ayaa waxaa noo yimid macalin Baashe Xuseen Xasan. Deeto af soomaaliga iyo gabaydii waxyaaba caynkaasuu si fiican noogu dhigay, waan xiisaynay. Deeto markaasaan isku dayay inaan gabay tiriyo, gabayadiina loo dhigayay mid ka mid umaan dheegtay. Deeto waan tiriyey nin aanu isu kursi ahaynoo la odhan jiray Xuseen Cali Muuse naanays buu lahaay, kama xanaaqi jirin waxa la odhan jiray qoole. Ninkaasaa aan ula imi subaxii aan ku dhaliyo waxaan tiriyey gabay. Gabaygii markaan ula imi inta buuggii iga qaaday oo saa u eegay ayuu igu dhaliyey waxaan iga mardanba hayla iman. Maalintaas ay igu horreysay, muddo kadibna maalintaas ay igu dambeysay. Laakiin berigii dambe qorigeedaan qabtay oo waxaan helay dad wixii iga yara dhegaysta oo dhegaysta. Marka waqtigaas ay igu horreysay waxaan hadal ahayn oo hayaa ma jirto. Hadal baan ugu soo talagalay, dad goboleedyo badan ay dhegaysanayaana waa tihiin. Marka hadal unbaan hayaa, marka ama suugaan ha ahaato ama hadal kale ha ahaado, aduba hadal igu dhaca. Aniga jacayl had iyo habeen igu dhaca, laakiin dee jacaylku eeg qalbiga iyo maskaxda ayaa qofka bini'aadamka hogaamiya. Inta badan caadifada waxaa hogaamiya qalbiga. Marka waxaan aad u adeegsadaa iminka maskaxdana aad u adeegsadaayo, dee jacaylka markaa waxaan qorigiisaan qabtay iminka. Oo jacaylku had iyo jeer qalbigu wuxuu tababaraa maskaxda si ay hadhowtay isaga un isaga celiso. Oo jacaylku waxaa dhacaysa qofku intuu qalbiga go'aan ka gaadho isagoon maskaxda marin inuu go'aankii qaato, deeto dhibaato ka soo gaadho. Hadhowta waxaa dhacaysa qofku inaanu go'aankii markaa qaatay dib ugu noqon. Marka jacaylku igama baxaba, laakiin caqliyadda maskaxdan soo mariya. Horta intaanan u gudbin ee waxaa ka horreysinaya suugaamaha la tiriyo ee madalaha oo lala yimaada lala tiriyo, anigu maan aqoono badow baan ahaa. Intii dadku oo dhallinyarada aan iskuulodka ahayn waxaa dhici jirtay inay meelo ku qabtaan bandhig suugaaneedyo, laakiin anigu aan ka dhici jiray. Sabab kalena ma ahayne, waxaan qawadi jiray suugaanta oo waxaan dee soo jiray iyo dadku ilaa weligood baa gaba yar inta lala soo hor fadhiisto loo akhriyi jiray. Dadku waxay u baahan yihiin waxaa wax ka yara duwan in loo akhriyo. Waqti dheer bay ugu qaadatay inaan wixii wax ka duwan raadiyo, deeta waan soo waayay. Deeta waxay noqotay inaan suugaantii uun la soo yaro hor fadhiisto. Marka maalin dhaweydo ah halkan, marka bahaalihii aan horu tiriyey ayaa waxaan go'aansaday intii aan hayay inaan horta duubo oona wax dambe ka daba tirin. Marka maalin dhaweydo halka aan badhni ku qabannay dhowr gabay oo aan tirinay oo halkii laga tiriyey, laakiin duubitaankoodii wax kale ku dhaceen. Mid ka mid oo jacayl ku saabsaneed iyo mid kaloo, laakiin aan maalintaa la duubina, laakiin kuwii horoon ka mid ah labadaasan. Waxay maansadaasi ahayd qalbi diirnaxo ani ii damqaday waa waxa degmooy dabadaa dunida deelqaaf ka dhigay inaan daydayo dumar raadiye ma og tahay dareen kii dega qalbiga adigoo da'yari inuu daran yahuu kugu dilo xasuus. Dabadaa degmooy dool baan isidhi waa intay dawiyo noqotaa daryeel qalbigaa ku dilan kuu doojiyo degel baan ku degay
dadka aan ka helay iga sii dareen hablad dabacsan iyo duulba ku nool dadnimada ila asaaro dushood ku daboolanto ma dayaan xumaha ma duraan khalqiga mana duufsado shaydaan ma dago way ka daahan yihiin malaha daayin baa ii soo diro waa deeq allo waxay damacsan yihiin bal inaan ku dego deymada habboon iyo deeqda iyo dadnimooyinke wax la dooran ruux waa ruux u daran oo lagu dile anna waan durkaa waxaan diidayaa oy daarayaan degmashaashad aan kaa daawan jiray maalmaha daruurtii daalka iyo duruufuhu curtaan ee uu dartii sabankaygu daayay dubkii cawlan yahay diirka isbedelo hal ii diirin jiray dabuub laabi jecel ii doortay oo aan ku doogi jiray dabcigaad lahayd iyagaan degmoy ka dareemaya way doonayaan idanaynayaan runse way dilaan adiguba degmoy deggenay tagtaye mar dabeecaddani waa doogtayo ima doojise cud isoo diro fadlan haydul dhigin dulmaray foge markaa maansadaas intaas ahayd inan taasina wanaagsan bay ahayd markaa waxaan leeyahay mar haddaad adiguba tagtay kaalayo dadkan wanaagga sameeyo dhanna kaxayso mid kale aan ku darayaa oodna iska yaraa kooban laakiin mawduuca jacaylkan yara khusaysa jacaylkan oo kale waa noloshu qayb ka yahoode jacayladu waa badan yihiin jacaylkii waalidka jacaylkii waddanka jacaylkii saaxiibka jacaylkii waxbarashada jacaylkii ashyaada oo dadka qaar baa wentan midhan iska jecelde baabuurta ayaa waxaa qof baa moobeel jeclaada kii qoyska kii kale ee labada qof ee xidhiidhka wadaagaya ka dhexeeyey oo isagu u baahan in caqliyad badan oo lagu daro oo u baahan in su-aalo badan laga jawaabo markaa wuxuu odhanayaa hadduu roob rays lahaa naftiiyo ruuxdiisu waa runtaa aasaasta oo ka roon ehelada cishqigu ribiyo ray dalab lehoo waxaan raandhiis lahayn afkaan uga soo rogayn danaysina raad kuma leh haddii rabbi kuu gallado ciddaad u riyaaqsanayd rug baan kaba sii dambayn nimciyo laga raadsho nolol maqlaay anna inan ragiyo haweenka la raaciyow markhaatiga reeba oo haddaan laysraadsanayn ma rabo ruux aani rabin waanigi markii dhaweyd lahaa horta jacaylku wuxuu u baahan yahay caqliyad aniga markaan uba halkan igu dhacay waa dhowr iyo toban sano ka hor ciyaal baan ahaa ma garanayo waxaan waxu jeclaanayayba laakiin jacayl caadiya haddana igu dhacay iminka haddaan dib u xasuusto qofkan maxaan ka rabay miyaan guursanayay demaye anigaabaan arrin la joogin miyaan daawanayay maxaan ka dhiganayay haddana si run aan u jeclaa hadda ma garatay marka waa halka qalbigu da' ma leh waryaahe qalbigu da' ma leh laakiin maskaxdu tababaraa si ay u korto isaga isaga celiso marka anigu anigoo yarba igu dhacay in hadhaagaygu ogaaday in waa ka marxalad dheer ila maray marka waxaan lahaa mar haddii adiguba daadi inantii fiicnayday adiguba tagtay dee laguma maa tegine danteeday raacatay eeg runtaa wanaagsan anigu de sidaan odhanahay danteeday raacatay laakiin qalbigiibaa hadlaya oo maadaamoo tagtay wanaagyadan iyo waxyaabahan dadka kaa dambeeyey ii samaynayaan adaan kugu soo xasuustay ee waxa wanaaga oo dhanna kaalayo intaad cid u soo dirato kaxayso haddaad tagtay anigu wanaag uma baahni dambe markaasaasaan lahaa inantaas waxay ku nooshay dhowr iyo toban sano ahayd kale way nooshay waa gabar dhaqan oo dee nool oo gobonimo badan oo aada u sharfan weeye oo maxay u ahaan weyday reer reer iyo ciyaalba way leedo waa gabadh goba ina wanaagsan weeyo laakiin wuxuun bay ahayd dee wax ama caruurnimaha lagu sheegayo maala yacni ama wax xaqiiqa aha lagu sheego laakiin qalbigu sidiisaba waxaan caqligal ahayn ayuu haddana caqligal kaaga dhigayaa oo dee waxaan marka laga sheekeeyo caqli suurtagelayn ayuu haddana marka xanuunkiisa ama damqashooyinkiisu ay kugu sababayaan wax xaqiiqa kolley dhallinyaro badan bay nahay waxaa dhici karta inaad qof iska imika haddaad dub yaro xasuusato jacayladii kuugu darnaa ee ku soo maraa inaanad garanaynba qofka maxaad ka rabtay haddana waxa intaa laysku quudinayay waxay ahayd iyadoona caqliga la adeegsan anugu waan kaa helaayo waan kaa helaayo waxaasi waxa weeye waa balwad la isbarayo
dad qofkani balwadiin buu baahanaya marka dambe balwadiiba waaya halkaasuu xanuunku ka imanaya kulli jacbir badan oo aan haya ma jirto ama nimankii jacbirka lagu bartay isku dhereerin maayo laakiin waxaa la leeyahay inuu beceesaantii ceelkeen marka halkan waxaan ku hayaa jacbir yar wuxuu odhanayaa kabaan lahaabay taraamniman u geeyeen erdogan wuxuu maalayaa geelan leeyahay ingiriis duqdaa haysataa way ugu socotaa fallaran hudheel kaga kacuu qaatay clinton gabaygaa haddaan sii wadoon dunida faalleeyo ama aan raggaa meelu golo layga kari waayey bustaan bannaan sii dhigto cidina eegaynin afrikadan kuwa haystabaa qaadan bay sidhiye miyaan baqayntahay haddaan gaadhka ka hayaaye rabiyow gadhaystay haddaan gabadh layii keenin gobol kale hadduu igu dhaco geliyadaan seexdo waxaan guba guryaha reeraho guunyadaan dhici gaalada intaan baadhabaan guran waxoodaas gashaantimaha aroos jooga baan la dhici gaaruun habar baan gafuurka ku dhuban joogta gurigeed gudcurbaan waxaan doono iyo falisadaydi iyo gashiga intaan geli lahaadigu ii guuri